السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دباتين والسلام يا خيار تقيمة الشرفت لك السعودة وهذا مقال كل آلية حزب الله مدونيسا غاب عصوب أما غاب آذها ولير واتكل الدكت في ذي تيك توك تيك توك وحنوقنا هي مقال آذي آذ حزب بضن هنا بضن على سؤال كل يسلم مركان اسكو سوك الغابتو وحاجة على ستقار كم دينا دجيسته qaabka aad u dejisanaysid ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan insha allahu tacaala ku soo dhowow way ogle waran muuqaalkaaga iyo muuqaalka aad doonaysid la degtay iyo dul tagaysaa markaad dul tagtid waxaa samaynaysaa waxaad ku dhufanaysaa commentiga calaamada hoose waxaa ka hooseysa calaamada share ama fallaan dhinac u jeeda ayaa hoose kadib markaad taabatid waxaa ku soo saaraysaa applicationada ku jira mobilkaaga sida whatsapp sida instagram sida snapchat sida maaragtay facebook iyo cob linki iyo saved video iyo dhammaan iyo biinka lagu xidhay dhammaan waxa mare ku soo saarto waxaan doonaynaa sida ugu hawsha yar inaga cob linki badanaa wax la sameeyo cob link ayaa la qaataa isla markaana social media kale lagu soo dhoon karaystaa fursadaas mid ka horeeya ayaan ku sheegayaa waxaa taabanaysa snapchat ayaa taabanaysaa marka saas ku soo baxaa snapchat automatically wuxuu saf garanayaa ama dhoon garanayaa muuqaalkii markuu muuqaalka dhoon karayo wuxuu sameynayaa snapchatka ayuu muuqaalkaas ku soo furmayaa markuu soo furmo snapchatku xilee meel ay ku qoran tahay saf adoo markaa xitaa kalar ka bedeli karo snapchat gudihiisa kaga bedeli kara sidaa hawsha yar ayaad ugala dhigi kartaa taa doonaysa muuqaal ahaana ku soo dhowow muuqaal ahaana qaabkan ayaad u sameynaysaa القرآن.